بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتنا داونا إساء يكسو دوادا ومركز برنامج كي رأيي قد دوينها وسيطو سادو قد وطاني حلقان وكالي تلفشن كا يونيفرسل بيشن مي أينو كجرنا وبيشي لأساسي أوروركي SYL دلين يرادي قبن بدون كا سوماليا ومركز دنبانا نقضي حزب سياسي وكاقيب قاتي انت بدن حكومة دي سومري ودن كا سوماليا حلقان سي dadka 13kii dhalinyarada ahayd ee SYL ee laga xuso waxaa ka mid ah Yasiin Haaji Cismaan, Abdul Qadir Sheikh Saqawadin, Haaji Maxamed Hussein, Daahir Haaji Cismaan, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Cismaan Barbe, Khalif Hudo Macallin, Sayidin Xirsi Nuur, Cismaan Geedi Raage, Dheere Haaji Dheere iyo Cali Xasan Maslax, Haaji Maxamed Abdulle Xayeysi iyo Maxamed Farax Hilowle. الله نحرسته رجع سوى حكم ده هايين اللي يردي سدح يطمن كها لها فكرة ده أساس كأوركي قبل ما دون كسوماليا SYL وحكلو جردت بدن سوماليا أو هيل يهوا بلجنة بتاعنا SYL كان قايم قالي هل جن كي قبل ما دون كها وعن مقعد أنت لجوسه حسي كرين ما دام يقعد وفر بدن يهين ده كان سيد ما أنتود وحن الله يقبرينا جنة فردوسين وكور عبيه danka kale dhinaca gumaystaha waxaa ka soo jeeday sida taariikhdu sheegayso rag badan oo Soomaali ah oo gaashaan iyo garab u ahaa gumaystaha markii dambana SYL ay ogolaadeen inay ka mid noqdaan dawladdii la dhisay kana qayb qaataan Soomaalinimada inkastoo gumaystaha laftiisu Talyaanigu la sheego in SYL uu kula ballamay kuna cadaadiyay inay qayb ka siiyaan dawladda ay dhisayaan si aan loo faquuqin dadkii la shaqeynayay gumaystihii Talyaaniga haddaba haddaan intaa ku dhaafo xusuusta iyo ducada raggii gobnimadoonka u dagaalamay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee SYL barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa arrin muhiim ah oo aan ku soo qaadan doono ra'yiga dadweynaha wadaniyadda ama wadan jacaylka waxa uu yahay xuquuqda wadaniga iyo waajibaadka wadankiisa ka saaran ayaan toos barnaamijkan uga faaqidi doonaa dadkuna way nagala qaybgeli doonaan waxyaaba aan rabaa si gaar ah inaan u fahanno waxa ka mid ah oo aan barnaamijkan ku baranno waa maxay wadani ma wax la bartaa ma wax la abuuraa mise waa damiir shakhsi ah oo qofku ilaahay ku sameeyo ma jiraan dad soomaali ah oo ku tilmaami karno inay ahaayeen wadaniyiin dhab ah heerka wadaniyadda cabir lagu qiyaaso miyaa jira qofka wadaniga ah wadan jacaylkiisu marna ma saaidaa marna ma nusqaamaa iyo su'aalo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii Allah uu dili ogolaado dadka igala qayb galaya ee aan aad uga mahadcelinayo studio ay la fadhiyo waxa ka mid ah Cabdicasiis Cali Ibrahim oo ku magac dheer Xildhibaan oo ah qoraa xagga taariikhda dhaqanka Soomaaliyeed oo in badan aad ka warqabtaan buugaag uu ka qoray dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda sidoo kale waxa igala qayb galaya Cabdi Xaashi Aakhiro oo ah afayeenka golaha midnimada Soomaaliyeed ku soo dhawaada barnaamijka waad ku mahadsantiin inaad barnaamijkan igala soo qayb gashaan dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay taleefannada soo wici karaan laga bilaabo haddeerna uu u furan yahay haddaan ku horreeyo Cabdicasiis waxaan rabaa marka hore inaad bal sharaxaad naga siiso waxa la yiraahdo wadaniyadda ama wadan jacaylka bismillaahi raxmaani raxiim waxaan marka hore jeclahay inaan kaaga mahadceliyo fursaddan qiimaha leh caawa wariyey ayaan le aad nagu martiqaaday ah bal in taariikhda dadka Soomaalida ah aan dib u xusiisino dhacdooyinkii soo maray intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan guud ahaan qaybaha bulshada Soomaalida ay caawa suurtagalka u tahay inay la socdaan barnaamijkan isaga ah jecelahay inaan halkan hambalyo diiran uga jeediyo halganka ay ugu jiraan nabad iyo xasilooni waarta oo ka dhacda dalka ay dagaaladu afeeyeen ee Soomaaliya sidoo kale waxaan jecelahay iyaguna inaan hambalyo u jeediyo hoggaamiyaasha la doortay ee dowladda Soomaalida ee maanta jirta iyo ciidamada naftood horayaasha ah ee dhiiggooda waqtigooda iyo maalkooda u horeeya difaaca dalka hooy su'aasha wadaniga waxaan jecelahay bal dadku inaan xusuusiyo dhacdooyinka dhinaca taariikhda ah wadaniyadu waxay leedahay laba muxuu ahaa farqi oo ah dareenka soomaalinimo yacni waa mid dhexdhexaadi ah soomaalidu
بحلس ما يهش سوماليا كله يو مذاها كله عالم كنتيسة كجير هلك كان ودني وصن هاي مدح لحادي قف سومالي وان قنكره لكن ما نقنكره ودني قف كستا ودني ما نقنكره محايا لي وحو تقييمين أما درين سياسة ديد مد بلشو يمد دقالي يمد دقنب وحونا لدي كوي هاي دي بودع قبيا لدى يوحي اللام إذا وادرين وندوفتي ستهاي وهالقنكا يهورو مارينتا أمد نمو يدول النمو سوماليا درين كودان النمو سومالي دو مو ودا وداكتو وانا سيب درد ووي قاي حي سطح سوماليا كليا ما هانو مجتمع كستوها الدنيا دو كرنول ايا ودنية دقيمة ايا ودن قفل با ودن لا ايا ودنية دو لغرطة لكن ستوسة ودنية دو maxaa lagu garan karaa qofkii uu wadaniyahay ee wadaniyada filmaanta sarba ilaa ay sheegtaa ee fanaaniinta hawladii qaranka ee Soomaaliya oo marheesii shacabiga Soomaalida ay caawinta degaysanaya raali gelin baan ka siinayaa maadaama aan fanaanahay waxa jira jirtay heesahayd waa loo dhashaa wadani sawal iska digi kara wadani waxaan ka tacsiyeynayaa codkayga waan fahmay dirtiis ee yaanigu aan fanaanahay ee halkaas hadii aan kaga gudbo يعني ودني يدو حن أنو أمين سنهاي ودرين أدنو هو أي لدشا ودرين لدي كواح حمها دمانتيس ودي دي دي بودعا دينا عقبيا لدى إيا أديك سيجيدة ترين لانتا يو ودني نمو حميدة بدك سومالي دا مدهي اسكما ساريو قيبان كاهايو يغان أفتسيو يددنو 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 waxay u horseeday burburka dawladnimo iyo qarannimo ee dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhacay ee dhowr iyo 20 sanadood burburka jiray burburka isaga ah waay Cabdixiis su'aalo badan baan rabaa inaan ku weydiiyo laakiin waxa ugu gudbaya Cabdixaanshi Cabdixaanshi wadani taariif ayaa rabaa inaan iga siiyo wadani waxa la sida lagu garan karo wadani looga soo xikaro dadka kale bismillaahir rahmaan rahiim allahum salli ala muhammad wama ba'du brother ayaan la maadsan tahay programka aan nooga maanta nooga yartay hadii aan soo si toos u aado marka su'aashada waxa la oran karaa waxa jira variation ama farqiyo badan u dhaxeeya qeexitaanka dhabta ah ee waxa uu danyahay marka luqada Soomaaliga si dhaba marka loogu qeexo waxay tahay wadani marka laga hadlayo qof u dhashay ku dhashay ka dhashay qowmiyadda gaar ah sida Soomaalida oo ka Soomaaliya oo kale to isla markaana gutay ama u diyaar inuu guto waajibaadka uu ku leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa intaas qofka markii uu guto ayaa waxa la oran karaa wadaniyad ayuu qofkaasi wax ku sifoobi karaa inuu wadaniyahay laakiin dareenka wadaniyada waa yahay laakiin waxaan rabaa inaan ogaano waxa jira laba nin kaba soo qaado isla dhashay oo Soomaaliya نينا انتو قريقة تي دفاعي قرنك كمن نقضي أسكرتي كمن نقضي ودن ششايا دقال لقالي او ربا انو قدمتو صومالي نمو اي قرن نمو نكا ولالكيس او لده شين لقايا بو انو ودن كحبت سيغار سيساني لبدا نينو يسل شين مركو حربا دادك ان لو كلاسفايو وحا ودنيغا ويهاي ستوسا يفهمي كران محادس لها دادا خوصا نقضي حلبان xaaladtahay in asaaska iyo burburka dawladnimada waxa laga marmaan badin dib taariikhda ugu noqdo waa sida aad sheegaysid hooyo ubad ay wada dhashay waa sida badda oo kale yacni hooyadu badda wax kastaa ku jira yacni ilmasan oo maalinta kama dambaysta ageeridooda kadib naxariis iyo dalab ilaahay uga tuuga ayaa laga ayaa qarkood ka yimaada qarkoodna kuwa habaar qaba oo dantooda hadii ay ka waayaan jiritaanka dowlad markaa ka jirta Soomaaliya ama guud ahaan dalalka caalamka cadow ka iibsanaya dalkooda anigu caawa halkan uma joogo inaan cid gaar ah farta ku taago ama ku mudo maxaa yeelay waxaan jecelahay ku saabsanaan inay dadku fahmaan ugu yaraan wixii sababta u noqday qaranka Soomaaliyeed burburkiisa qadka telefoonka ayaan u gali doonaa qadka telefoonka ugu horeeya halow halow assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh wasata walaal waa maasantahay soo dhawow aad baan u fiicanahay hore u galay barnaamijka magacaaga aniga
نور عبد الله يرادا نور هيو ولا سودو برامج ولا سودا برامج كمان ولا سودا نور ودني ما حد كتل معامل هاي أديك عبر كان شو ودني إني أورتا وإري بحد وين وأتبسط دين عدل الله إيجو لو تفسير كرقف ودني دجال أو ودن كيس وحبلا وقبلنا أسوأ في لنا هرمك ودن كيسة حرية ودن كيسة وحيلا بدن على كوبي كريم هدر واقرتي مرك وانيكي ودن كيس هرمنا يا الله ودني ودني وانيكي ودن كيس وح كستو قبلنا أسوأ كهرمنا شخصية دي سامين يو إنترس أسوأ أوليه كهرمنا ودن كسفو ونقد ودن متقانا لا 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 ترتمي كرا ودن ماذا كلاتو عالم كجيران وياي مركات في رسو مجتمع الصومالي ذا مدام أن الصومالي أتاي الصومالي ذا نذكر قبته مجرى شخصيات الصومالي أو سلها هو ودنيين أنت أتذكر قبته نهارت وجران ذات كان دوا حفرك وترس ويان ويا قفك ودني ماذا لقى قفك ودني جاء كراس كراس تجا أما تلمامين كي لقبها نهارت في نينجوم يحكدن بإلا هذا جو إلا هذا ورتو حودا ما يستر مرحة هاي تدبان بانا كور ريو ودن قوسو حلقة ما يسيدا سيدا حيطان قرق اسوا يالسا سيدي سيد كي يو حلا ميدو متغانا قوسو حري ونسو حلقة ما ودن كحري نبيسا خرمر كيسا ونا دادي ديك بدن انتي انتو حين نغطغا واي واي هاي آد بادو ما سنتا ولان كي نور وكاقا ما هاد علنيا انات برامش كان نغلق يبقشو آد بان كو سلام يا عبد الحاشو حجرا